een caawa oo ay bisha 15 bisha 10aad een anagoo ah gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka markaan aragnay falalka ka dhacay gobolada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer magaalada madaxdiisa Burco ee Gabiilay iyo meelaha la midka ah een waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran anagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka قدب كيسة كوبية تمناد وغهرين حرف كحا إن آنو قناحني لبدا حسبية كلاه وداني يكل ميه من 8 مليان وشلين سومالي لان أه سيدو كلمر كانو عرقني إسلا قدب كاس فغرادي ستا وحانو كتشو چيني سفرادا إيو سعودالادا ورولاها او إيك أي كتشيران لبدا حسبي وداني يكل ميه سيدو كلمر isla qodobkaas faqradiisa ja markaanu aragnay waxaanu ka joojinay in inta ololuhu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod hadii ay taayeri waayaan waxaanu ka xindhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaq u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka sidoo kale xisbiga uu cid iyo ururada kale si lamida ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay iyagana waxaanu ka joojinaynaa een inta ka horeysa xilliga campaignka doorashada ee loo asteeyay in ay sameeyaan is soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eeg ololihii doorashooyinka haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aan soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid kamid ah maalmaha ay xaq u lahayd ugu dambeyn sidii hadda koorba aanu uga dignay waxaanu mar labaad uga digeynaa shaqaalaha dawladda ciidanka qaranka ciidanka booliska iyo gaadiidka dawladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur mar kale waxaanu ku celinaynaa oo nu idin sheegaynaa channelka nala soo marinaya cabashadu in ay noqoto sidii hadda koorba aanu idin sheegnay mid qoraal ah cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo taski foraska ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishanka doorashooyinka isla markaana aan qoraal iyo cadeyn lagu soo lifaaqin gudida anshaxu wax talaabo ah kama qaadi doonto mana qiibeyn doonto